دقو حاجي محمد برو كرسي غاريسا كاونتي كبنا مولادن دقو حاجي محمد برو كرسي غاريسا كاونتي مولادن السلام عليكم. وعليكم السلام. اليوم في عندين ما شاء الله. قبل عوليهن أو رأب قاب أو ما ننتري مغليسين. إله يو طل أمين نوده يان ويني. ما مغشد. أنا يعني ما أنت ما إن شاء الله أدب نفرحسن. طل إجرب استاجو إلهي إما جرب إما ترى. طب اجرب يساعد الهي امتى رمان رواح اركا ستة عمد الوليون لبي جروا حاوة نكا قبط بينا وادت ما كان ساعه في الروح اجرم يو الماء انا ليو ضد ان دبرين نهيو ساس تانا وروح عن قرن ما يشي يكون دعوه ساس اكون في عنده شاكذا لان تدى نمو مدى نساو معانيت هاد ما خوف محمد حتى يكون هذا هذا الشيء انا حتى يكون انا سيف عم بفهم معي لك قبل هنا كويس جاي ده برو بياكل بالدين ما شاء الله مركا ولا لا يالو وما سنتين هرت الهي بقى ما حد سكله كلهم كان اسكو كان كاني ماشي فرحه بدن محبته كم مقطع غيرها يوم ما عرفت مركا هذا يسوق جاي ما مودين ان انت اي وحنا انا سامع اجو هره فديالك هنا aragtayn moogi anoo iska socdaa ma qabqab lahayn ma meesha soo fiirsanay maanta hadii tolkayga garab istaago ma aragtay si fiican ii soo dhaweyn sanad maanta laga joogo amin sanad iyo maxamed mane afar bilood laga joogo ayaan meeshan fiirsanay ciidan qoyskan ahay ee duqeyda fadiyeen aan u geystay ma aragtay wixii la dhahay application si falla ii soo doorto gabanaga Garissa County sanad iyo waxba hadda ka jirta maanta la sheekadii tartiiba u socotaa waxaan u maleeyay in badan ba waan iga warwareegsanay xumaan ma jirin ficniba ahayd waxaan lahaa tolka ha mashquulin in waqtigan bar dadka kale ka soo shaqee tolka kale nala degnaa ummadda kale nala degneed ka soo shaqee maanta maxaan soo report garaynayaa inay natiijo fiican aan leenahay kursiganayta inaan ku tartami karno maanta natiijo fiican baa sida ka waraysan ani kursigan u taagan yahay kursi MP ma aha kursi MCA ma aha waa kursi madaxweynaha Garissa County booday iyo banaani kursiga asaga wuxuu baahan yahay garab weyn in lis garab istaago garab weyn baa loo baahan yahay tolkaad inuu ku garab istaaga loo baahan yahay sifa aad guusha u soo dhaliso waxaana kaniga fili ninka inay garab istaagayso insha Allah dowlad baan doonaynaa inaan dhisin dowlad sidaan ii sheegay MP maaha MCA ma waa dowlad madaxweyne waxaan dhisayna markaan dowladda hore aan dhisaynay aan dagaalayna aan halgamaynay oo hadda maanta annagaba aannahay dowladda hadda meesha waa anaga midda hadda ku fadhida waa anaga
ninkan ku fariisanay aan ku fariisiinay waqtiga ayada aan doonaynay aan dooranaynay aan u halgamaynay nin u baahan biil iyo mishaar iyo waxa u baahan ma ahan waa nin isku kalsoonaa laakiin waxaan ugu dhiibnay mas-uuliyadda seyto iyo garab ugu garab istaagnay inuu tolkeenna iyo waddankeenna garab istaago tabtaas ee sheegada maanta maxaan nin sheegi kolley aniga uma soo istaagin dherig uma soo saan nin konton jir baan ahay nin iska dhirfo iska soo booda meel ku soo booda meyihin waa arrin aan ka fikirnay waa arrin aan ka tashaday waa arrin aan arkay inay laga maarmin inaan kursiga ugu soo istaago laga maarmin markaan dowladda dooranaynay ab sababahan u dooranay waxaa ka mid ah dhallinyarada inay garab istaagto oo shaqo u abuurto nin walba maanta joogo Garissa County International fadhido nin walba niyada wuxuu ku hayay dowladdiinaad dhalan doontaa dowlad aadtiinaad dhalan doontaa dowladda ayada ah inay garab ka heli koonto ilmihii iskuulka 12 sano iskuul la soo baraayo inay shaqo u abuuri doonto iyo garab goysata maamo walba meesha fadhido maamo walbana waxay ku fikiraysay inay baazari arrinta la dhaho inay laga bixin doono iyay ku fikiraysay soo saa ma ahan tabtaasa annagoo idil wala qabnay waxaa yeelay sidaa ogtihiin familiyaalkeenna soomaali haddaanna nin walbo cid walbo aqal walbo maxaa ka soo toosi 10 dhallinyaro ah oo ayuu dhalay nin walbo midka u yar maamo walba 10 si 6 7 10 waxa u yar horta way qaban ninkii mseegi qabad laba qoys waa un 20 iyo 15 wax kasii badan nin awoodi karo inuu ka bixiyo cunug iskuul university ku jiro kuwa colleges ku jiraan kuwa primary ku jiraan kuwa secondary ku jiraan kuwa akhrisanayiin dugsi iyo madarasa biilna laga rabo dharna laga rabo nin awoodi karo arrintaa male nin awoodi karo male maxay u baahnaayeen garab dowladeed waana ogtihiin inay garab laga helin dowladda dhinaca seyto arrintaa seyto oo baazar waa wixii ugu yaraa oo dowladda ay qaban kartay waa wixii ugu yaraa shaqo abuur oo dhalintanayto nin walba maanta waxaan aaminsan yahay oo meeshan fadhiyo intaasoo dhalin baa meeshan fadhida oo shaqo la-aan ah maxay ku tahay dowladda waan ognay inay shaqo qori karin weliba qoyska maxaana dhalaa 200 oo ruux baa laga qoray shaqa fadhiyaalka aan la tataga aan dhegaysanay waxaa la yidhi qoyskan inta 200 runtii 200 ma xisaab annaka aan mudanaa mas xisaab aan ku doodi karna meeqaan maqan oo shaqo la-aan ah ma yaa kuwa kale shaqo la-aanta yaa u maqan kuwa kale shaqo la-aanta yaa u maqan yay mas-uuliyad ka saaran tahay dhalintaaseeta ee cidda joogto ee shaqo la-aanta yay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda iyo governor-ga Garissa County mas-uuliyadda ka saaran tahay waxaa kaloo la fikiray la hagaajiyey waxa la dhaho revolving fund dhaqaalaha yaa la dhigay oo loogu talagalay dhallinyarta iyo maamooyinka sanad walba waxaa loogu talagalay 150 milyan in la siiyo dhallinta iyo maamooyinka siday shaqo u abuuran lahaayeen yaa loogu talagalay wax meeshan fadhiyo gurub ha ahaado binafsi ha ahaado oo lacagta ay soo gaartay ma maqashan waa 4 sanaan ka joogna maanta waxaan kama maqashan marka inay nuugula kor istaaga mar walbo 200 ruux aan qornay 200 baan ruux aan qornay 200 baan ruux qornay waxaan rabnay in lacagtaaseyto dadkan iyo ummadan loo qaybiyo oo garab loogu noqdo dhalintanayto iyo maamooyinka garab loogu noqdo sifa ay shaqo ku abuurtaan taana annakay hadda noo taallaa waxyaalaha badan aan ka dhaqansanay kamid ahayd waxyaalaha badan aan fikrad ka dhiibanoona laga wadi waaye yay kamid ahayd sabab baa jirta aan soo istaagin sababahaasa kamid ah in la waaye baazari in la waaye school fees in la waayey shaqalbi shaqa loo abuuri waaye wahadi kolley magaaladan waa joogtay biyo maxaa guudna wuu jiraa waxa shaqsina wuu jiraa biyo magaaladan waa arkeen silca ku nool soo saamaha waa aragteen hospitaalaha nito waxa ka dhacay dhibaatooyinkaasoo idil inaan sahno yaan usoo istaagnay maxaa yeelay waagii hore aan soo dhisaynay daawada dowladda waagaan dowladda soo dhisaynay fikraddeena
waagaan dowladda soo dhisaynay fikradda waxay ahayd waxaa soo xidhan inay dowladda naga kabto ay nagu garab istaagto maanta annaga kolley nin walaalkeena dowladda ku madax ka ah macaynayno waxba kama sheegayno laakiin dowladdan ka hadlaynaa dowladda waana ka wareysin maanta dhibaatadan soo marnay dhibaatadan soo marnay waa ka wareysin waa dhibaatada abaaraha maanta dhibkan ma soo qabsaday haddaan aniga hadda dee qowr nila taaganigara hortaagan maalin bay gaartay ayr maxaa mashakada ma sidan ku dhammaan rabtaa yacni xoolo idil ma sidan ku baabi'i doonaan maxaa yale dhibaatada ka dhacda waddankanayto ilaahay baa sheegi kara alxamdulillah de ilahay roobaa nasiin laakiin ilaahay ka soo sokow dowlad baan qabnay oo garab uga baahnayn hal kolley dad badan oo xaalad dhaqata ku meeshan joogaan oo xoolo kor u degan yihiin waa ogtayn dhibka laga soo gaaray dowladdanayto inaan garab ka waynay maalintaan garab uga baahneen inaan garab ka waynay dowladdii aan soo dhisnay aan garab u ahayn waqtigan garab uga baahnayn ay arrinta aad u kululeed oo garab hata bini-aadannimo yacni iska dhaaf dowladnimo garab bini-aadannimo waa ka waynay dowladdanayto ayaan dhaweyd waxaan joognay meel weyl mareer lalba gabar baa tiri waxaan maqli jiray walaalkii aan waayey yaayaadii ceelin maanta uma baahni ma fahanteen hadalkaas meel ceelin la dhaho yaayaad waxba jira beri laisku dagaale niman baa imaadeen oo markii guusha la helay oo qoyskan cawdaq uu guusha helay yaa kuwa socdaan imaadeen oo yacni markaa iska dhigi rabaan inay garab noqon rabaan waxaa la yidhi walaalkan garab ka waayey yaayaadii ceelin maanta uma baahni ma fahanteen maanta annaka dowladdan ku jirto gaaris uma baahniin garab ogama hayin umana baahni walaalayaalow hadalkan iguma sii dheeraynayay annaga intaan sheegnay intaan hadda ka hadalay intaan ka filaynay dowladda inay garab noogu noqoto yaan cidda iyo magaalada iyo waddanka ku garab istaagi doonaa haddaan gabana gaarisa county ka noqdo waxaa ballaniga eh kolley ani ballaman baan qaadi karaa dee ilahay baa hadhow ila xisaabtami ballamihi aan ku qaado haddaan ka baxo ballamihi ayagaa maxaa yeele dadkan kulli waa dad ila dhexeyo haddaan intaan maanta natiijo geliyo oo hawo u dhiso oo haddana ooga baxo ballamihii aan gale kolley ilahay baa ila xisaabtami doona aniga waana ka fiirsan doonaa ballamahaasi hospitaal daawo laga waayni inaysan jiri doonin beled iyo baadiyow in laga waayn doonin biyo hadulaahi raali ka xoolo dhaqatada in la garab istaago almahanayto baasariga iyo waxaa lagu dhibay inay iskugu imaan doonin wax baasari la dowladda awood bay u haysaa gaarisa county odin inay ka bixiso baasari gaarisa county odin inay baasari ka bixiso dowladda awood bay u leedahay dhaqaalaha meeshan imaadaan ninka gabanaga si alla siduu rabo u isticmaali karaa sharciga u ogolaaday si alla hadduu dhaho dhaqaalahanayto biyo hospitaal iyo ilmaha school fiis looga bixin keli wax kale kama bixinayn hadduu dhaho awooddaa sharcigaa siiyey anigana hadduu ilaahay yidhaaho arrintaasayto baasariga la dhaho laiskuguma imaan doono nin qof bini aadan oo ragaaris ah oo doonaya school fiis iskuul ilma lagu soo fiijiye laiskuma imaan doono insha allah waxaan samayn doonaa hadduu ilaahay yidhaaho ayaan dhaweyd gabar baa meeshan hospitaalkan iiga sheekaynaysay maxaa yeele nin siyaasi haye ninka siyaasiga meelahaasuu galgalaa meelba wax dhegaystaa dadku weydiiya maxaa baahi jirtaa maxaa dhib jira walaalayaalow gabar baa jirtaa maalin hore ii warramaysa hospitaalka ka shaqayso waxay tiri hospitaalka iiga sheekaynaysa dhibaatada ka jirto iyo baahida ka jirto hospitaalkan weyn oo gaaris ku yaallo hospitaalkan sanadkii waxaa loo soo diraa iska dhaaftii dowladda gaaris ay u qoondaysay lacag 350 million baa sanadkii loo soo diraa ayada gaar ahaan loogu soo diraa dowladda gaarisa waxay u qoondaysay iska dhaaf dowladda waddanka weyn ee kenyada weyn yaa lacagta usoo qoondaysaa gabadhaaseyto waxay tiri gabar baa ii imaatay noo imaatay hospitaalka oo xaamile ah oo fool hayso waxyaalaha barkii waa wax aada looga danqado oo fool hayso waqtigii la gaaray soo gashay meeshii gabdhaha looga umulinayay lista loo soo qoray waxaa la yidhi waxaan iyo sheegan iyo sheegan iyo sheegan iyo sheegan soo gatay
شيغان يا شيغان يا شيغان يا شيغان يا شيغان gabadhi way iska soo baxday xanuunkan aad u haya banaanka iska soo soo isku weeysay gabadhi kale markay agma maraysay way arkaysay laakiin waxay moodaysay inay ruqof dirsatay oo u maqanyay laakiin ayada xanuunki fooshay markii dambaan ku soo noqon maxaa ku maxaa jira abaay waxay tiri saaka koob shaah ma soo caabin waxaan ku soo caabaan waaye maantana innagan waxay leedahay waxa soo gala intay ka keeni way soo arrin laga murugooda maaha intaa keli walaalayaalow intaa keli inaan u xurmayno gabdhaha seyto dhibaatada haysato sifa uga baxaan uga badbaadaan waa mas-uul naga saaran hadda ummad muslim gabadhii ayada ahayd yaa orday meelahaasay koobsha uga soo gaday kiyos ku yaalla meesha ayada ah shiibay siisay ba alaabtii loo diray meelaha uga soo xafiisaagi gashay meelba ka soo gurtay dakhtariinta kale ugatay gabadhii sidii bay ku dhashay waa dadkii dakhtariintii yaa jeebka ku wataan gaarida ku wataan suuf iyo erbad iyo glaaski iyo ayagoo magaalada ka soo gadanayeen maxaana gaarsiiyey meeshaa seyto dan ree gaarsiin waxaa waxaan ka fiirsan karno indhaha maa shan sano oo sidan ah shan damboo sidan kuma noqon karno haddaan ree gaarsiin dhibkan wuu jiraa waa wax jiro innikana waa ogtiin hospitaala waa ogtiin biyaala waa ogtiin markaaduu ilaahay raalli ka noqdo arrintaa seyto inaana ku noqon doonin gaarisa general hospital iyo hospitaalaha ku yaallaan tulooyinka dhibaatadan oo kale inay ka dhicin waddankan haddana mar kalean ku noqonayna annaga nadiif jaan waxaan ula dagaalayna nadiif jaan waxaan ula dagaalayna aan ku fijinayna ma ahan cowliyan keli waayo runtii waa laga yaabaa inaan aan isticmaalnay qabiil aan isticmaalay laakiin fikradda waxay ahayd ninkii walaalkeen ku jira nadiif inuu kursiga iyo dowladdii uu gabe haddana inaan annagoo aragna dhibaatada hadda jirto aan ruux qof iska daba istaagno bikoos wuu nala dhashay dadkeennana uu baahan yahay dadkeennana uu rifaasan yahay dhaqaalo aan maskaxda gelaynin waddanka lasoo geliya sanadkii oo toban bilyan lacag aan maskaxda gelaynin waayo toban bilyan waa lacag aan maskaxda gelayn haddii aan ka faa'iidi weyno haddaan regaarsna arrintaa seyto oon ka hortegi weyno dulmiga iyo dhibaatada waddanka ka jirto waa arrin annagana naola su'aali doona hadhow khaladila yira waa nala su'aali haddaan ummadnan waa nala su'aali maalinta dulmiga ka dhacaya waddankiinna gabadhaa seyto oo koob shacabi weysabta la eed oo garab loo noqon waayey oo hostaalka wax ka weysay meeqaa qofaa hostaal private tegeran gaars boqolkiiba toban baa tegi karta hadday u badanto boqolkiiba toban xoolihii hata aa haysateen aa hagaajisateen becsharaha suuqa aa ka hagaajisateen hospitaal iyo biyo gadasho iyo dad baadiye jiro aa ku caawiseen oo nila dhasheen iyo iskuol fiis ay ku dhammaadeen maamooyinka suuqa degan oo ambogada gadaan dharka gadaan dhaqaalihii ay ka heli lahaayeen ay meel dhigan lahaayeen guryo ku dhisan lahaayeen dhibka jir waa aragteen iskuol fiis hospitaal farmisho gee biyo gado tolkaadii baadiye jira ku garab istaag dhibkaasaan haystaa marka inaan dhibkaas seyto garab u noqono dulmiga caynkaas seyto aan garab u noqono bikoos qabiil baanay tala ma aha talada maanta nala siman maxaa waaye inaan dulmigaas seyto kale ka hortagno laba boqoloo ruuxa noola sheegi maalin walba ma mudano ka badan baan rabne dowladda inay ilmahaneyt iyo dhalintaneyt ay shaqo u abuurtaan rabne laba boqoloo la qoro meeshan annaga maalin walba noolama shisheegay xaq bay u lahaayeen way dooneen way doorteen dowladday duurka u wareegeen duurka u baryeen maamooyinkooda usoo alaleseen gabdha hata waxaa jireen gaarida nala raacwade oo hata muxrim iyo waxaan la socon duurka wareegayeen siday dowladu golistaan oo dembi ilaahay ka galeen laakiin markay dowladda dhalatay lugta lagu dhuftay waana ka talina waan kari weyne taladii waa nalaga qaaman marka walaalayaalow maxaa ballan oo kale inaan dhaqaalo gelinayno maamooyinka iyo dhallinta dhaqaalo ay ku becsharaystaan waddan waxaa dhisi karaa becshara waddan becsharaa dhisi karaa waddanka waxaa dhisi karaa becshara maamooyinkan suuqa ku jiraan way garanayaan inta maanta nala fadhiyaan intay ka helaan cidda ku biishaan haddii intaa loo sii kordhiyo intaa garab loogu noqdo
ninkan ruto la dhawaa aragteen soo ma oo ka hadlay arrimahanayto mama mboga wilbaro waxa sheegay bottom up leh ma maqashin wuxuu ka hadlay maamadaasay to mbogada gadanayso sida kor loogu soo qaadi lahaa sida inta dhaqaale la geliyo inta mbogada meesha ku gadayso ay ka tagto hadday gaari mukoono ku gadanayso hadday gaari mukoono mbogo ku gadanayso dukaan ma loo furi karaa hadday mbogo gadanayso oo wilbaro gaari mukoono ay ku gadanayso ay riixayso maamada dukaanka inta wax la dhiibo dukaan may ka dhigi kartaa meesha ay fadhiso fikradda waa saas ma aha wilbaro waa lagu siin gaari mukoono lagu siin maaha fikradda waxaa waaye maamada meesha fadhido oo mboogada gadanayso dukaan hadday gaari mukoono ku gadanayso imise meel bannaan ay taagneyd dukaan ma loo furi karaa meesha meel ka fiican ma la geyn karaa waay maamada caanaha gadanayso ee bannaanka la fadhido intay wax la siiyo fridge ma loo gadi karaa dukaan ma la dhex gelin karaa sifa caanaheed uga halaabin fikradda waa saas taasaana qabnaa hadduu ilaahay yidhaaho hadduu ilaahay raallig ka noqdo inaan maamooyinka iyo dhallinta aan garab istaagno waa mahadsantihiin walaalayaalow maanta haddii farxad maanta maxay ugu fiicnaanayd inay meeshan bay ku dhammaatay waxay maanta meeshan bay ugu dhammaan lahayd baash markaa erintaa ka soo galay oo duryaanka u meeshan ka yeelay waxaan isra show meeshan bay ugu dhammaan lahayd meeshan marka waa mahadsantihiin aad ba u mahadsantihiin ficni weyn ba ay tuseen